waxaan mahadnaqaa runtiisa deganaanshaha leh ee qodob ku dhahan tahay ee uu runtiisa su-aalaha uga jawaabayo mudan hanti dhowreen runtii anigu wax badan dhowr su-aalood baan weydiin lahaa ilaa shidix baay qorshaysa inaan weydiiyo laakiin gudoomiya dalka ku soo kabo waskaskeeda ay dhex yaclamadan sidoo ku injiin ee hadda aan kusoo ururinayaa marka su-aashii koowaad wax weeyaan dee qaranka hawl kula soo haysa waxaa baraysaa waa waxatiig madeed waa cashurtarag sideedka bacda taagan laga soo guuriyo ayaa dabagelkii iyo deed adaysa waa hawl yar maaha markaanu su-aashaa weydiina wax weeyaan ku waxaan ognahay shirkada d b wel iyo inuu heshiis la galay muddo ku siman dee hadda afar shan sano kahor heshiiskaas laba dhinac buu ahaa faa'iida dekadii hore iyo dekada cusub ee istay muxuu ahaay inta faa'iido qaar baa kala dheexaysa loo kala qaadanayo markaa su-aasheena kuydin waxa weeyaan boqolkiiba shan iyo soddon bayn ku lahayd wax laga macaasho jiray soomaaliyan ahaan afartaasi lagu dambeysay ma loo sheegi kartaa waxaan ka macaasho mid kale hadday u khasaaraysa maxaan khasaaray taa waxaan jaraan lahaa inaad si haddaad dee inaad jawaabtaaa noo siisaan ta kale waxa weeyaan halkaan ku sheegtay inaad sideed hay-ada keliya taasi gudi noo soo gudisaa baadee hay-adaha sideed ah maxaa ku qorantay ayaa intii kaloo dhannaa ayaa u baaliyooday waxaa ku soo ururinaya halka laba qaabad loo sheegtay in hanti dowlaha uaan qof ka soo xiri karay sida hadda xeed u dhigayo laakiin daaweyn karo maxkamada hortida markaa kiisa kaga daawin karo inaguna maanta mas-uul kastoo meel joogaa wuxuu doonaa ku tukrifaa wuxuu doonaa u sameeyaa dokumentku doonaha dootona sunda noo ka yaraa sidee ma isku waafajinaa dool maanta labaas oo lagu maxaa laga yeelaya maxay kaba aniga soo gudbisanaysaa in lagu sameeyo seven six oo aad doonaysaa in dib loogu sameeyo mise mays tiri hanaagii hore ee u dhidgelin jirin ayaaba la qaadan lahaa maadaama kan cusub xeerka soo sansiisko oo aynan ugi gaarin iyadoo dunidii hore lo halkii maanta rantin halkii mar maadaama ana hadda ayn meel isku daa isma lahayn faqri dheer dhowr oo dhexeeyo ma kula tahay inaynu runtii dhahnaankeedii hore sida u futmaado xisaabtanka iyo iskujoogtaynta iyo muxuu ahaaye dabagalka iyo weliba dee qofka lagu qabta dee muxuu ah badhix bakila saari lahaa inagu fudaato ma kula tahay inay keeni hore aynu ku noqono oo ambad kan cusub iyo keeni hore an iswaafajino meelaha suurtagala xildhibaanku aad buu mahadsan yahay waxay u badan tahay inay laba su-aalood iyo mid iska recommendation u eg tahay su-aasha hore d b well heshiis baa lala galay 2016 August heshiisyaa lala galay aan idhaahdo heshiis maaha laakiin heshiisyo ayaa lala galay oo hadduu concession agreement yahay shareholders agreement hadduu yahay free maxaa la yidhaahdaa tii kale mari service agreementkii hadduu heshiisyo afar ah ayaa lala galay heshiisyadaasu waxbay qeexayeen waxayna siinayeen inaynu ka helayno saddex lacagood d b well midi waxa weeyaan waa fixed rateka oo monthlya oo kirada dekada oo tan ka muuqata miisaaniyadaada iyo 110 kharashka ka hora oo customka berbera ka qaado markay bishu dhammaato rasiid loo jaro iyo waxaan dividendkaynu yeelanayno ama lacagta aynu yeelanayno marka sanadku dhammaado taad iminka weydiisa waa tahay sanadku markuu dhammaado waxaa su-aashu tahay roolkeebu hanti dhowrku ku leeyahay haddaba baadhista shirkaddaas heshiisku wuu qeexayaa heshiiskaanu d b well la galnay heshiiskaas wuxuu odhanayaa dowladda somalilan iyo shirkadda d b well oo laysugu bixiyey d b well berbera waxa ay soo kiraysanayaan hanti dhowre dabadeed oo baadhaya haddii mid ka midi ku qanci weydo baadhisaha iyada ayaa hanti dhowre gaar kale u yeedhanaysa
oo ay kharashka gaaris ka bixiso aan waxa weeyaan marka hanti dhowra la soo kireysto external ee uu baaro hadii BBO ku qancweeyo tiraalo sanu noogu baaray sax maaha hanti dhowra kale oo dub u eega oo ay laakiin lacagta aanay ka bixin lacagta dekada ee iyagu iska bixiyaan ayay marka soo kireysanayaan hadii Soomaaliland saanu qotro waa kadalik wasaa soo kale marka iyada roolkan ku leena horta waa intaas oo aanu kuma lihin heshiiska meel saaray 1.5% ka soo looga xisaabtamay marka kulli wasaaradda maaliyadda iyo ayun baa su'aashaas u tahay tuuntu noo baa informerisku markay waraad hesho waxba lagu soo sheegaya waxa markad hesho waxna waa waxaad caadifad lagu sheegay oo qof qof soo xanaaqay maalinka samid baa noo yimaada oo mid shidaal soo diiday kooran ay ma ogtiin halkan way rogmateen laakiin markan ogaano xaqiiqda ina waxa naloo sheegay dhab tahay qofka noo sheegayna reliable tahay iyadoo qofka ciyoogaan baan anagu meeshii abaarnaa aanu sameynaa special audit markaa sababahan u xulanay waa anagoo baaris guud ku sameynayna inaanu haddana meelo gaara ku soconay waana ta keentay inuu xari ku jiro baarisaha yaga xeerarka ha way dhacdaa waxaana jiraba de strategic aanu sameyno oo soo raacno miisaaniyada sanad kasta inta aanu ku tala galeyno inaanu baadno markii la strategicadan xeerkan la sameeyay waxa la ino dajay si gradual ah sanad kor 110 120 sanadka ku xiga strategicada xeerka 76 kala socotay sanadka ku xiga 130 laakiin doon ka dheereynaa 110 120 kuma eegaano marka strategicadan uu soo dejinay 2022 oo kale miisaaniyada la socotay ee guddidan wada shaqaynta leenay u dhiibnay waxa aad ku talagalka cid aanu baareyna sanadkaas waxa kale oo jira oo aan filayo in guddidan ka dhawaajisay maalintii dhaweeyto waxaan la yiraahdo anan recommendation kaanu soo sheegnay wasaaraduhu uma soo xiraan baa inuu niri gaar uma soo xiraan recommendation kaanu soo jeedinay in guddida baakna golaha ka present gareysay waxa muhiim inaan fahamno waxa looga jeedo waa maxay recommendation kan aanu niri gaar baa loo soo xulaya xiraya xisaabi nidaamkan aanu qaadanay ee IPSAS-ka oo ku saleysan nidaamkan kale computerized-kaas wada ee isna IFMIS-ka la yiraahdo oo isaguna wax weyn marka gobolada gaaro xitaa xisaab xilkan raagaya uu si joogta u daabici doono system kuwaan oo golaan doonin inay waraaqo haday kala maqayn lacag soo baxdo oo nidaamkan IFMIS-ka aanu gacanta ku haynaa oo inala jiitamay ayaa waxa la yiri IPSAS-ka waa inay wasaarad kasta ama cid kasta oo xubin ka ah miisaaniyadda oo heer lihi waa inta gaar u soo xidho waa in loo gudbiyo xisaabiya guudna sameeyo consolidated mid uu isugu wada keenay oo uu ku ururiyo kuwan dabeedna TC gaarka ahayd iyo tan ka ururtay uu compare gareeyo hanti dhowrka guudna uu ku eego tii la soo ururiyay tii xisaabiya guud soo xiray marka sababaha horta keenaya inaanu tiradaas sidaa ahayd aanu gaar u taagnaana saasay ahayd istiraatiijada kalena waanu leenahay inaanu kolba ciday baahi noo qabato ama istiraatiijadeedaas ku qoran tahay aanu baadhno wixii duruuf noo saamixi weydo mooyaane waxa ay soo xaday tii u dambeysay oo ahayd sidaynu soo waafajinaynaa sidan aynu nahay iyo xeerarkeena wadcul caraba amaam alxisaan haddii aad dhigto buuriga haddaad dameerka ka horreysiiso dee aad unbaa ku xiiqaayo riixaayo mogti laakiin waanu dameerka horreeyo waxay ahayd intaynaan xeerarka samaynin inaynu dhanaahno maxayna anfacaya siduu inuu anfacaya qodobkaasu ha jiro best practice-ka adduunka laga isticmaalo ha noqdo laakiin innaga siduu inagu yahay markaad eegto noocyada aynu u noolnahay anugu waxaan idhaahdaa sidii horaa laynu qaatay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh